حقيها بوصا هي سكارسين تي حسبك معارض كاه وضني كاما حلاع او قدها مقالة ده هرقيسا وريسي كسيني قار كم دور باهن تا اياسي وينو غصو هرشيستي كوتا دا مدح وينو غحر اي هوين كا دور شدا بارلمان كيو قولها ديگان كا سيدو كلا نسو دوي كوتا دا لوحر اي بيلا هلاه بسوعو كوتا دا لغا حدين اللي سويديو مدح وينو محوق اسكدي inu yiraahdo hal kooteeyo kuraasta golaha wakiilada iyo ku golaha deegaankaba marka dalkani wuxuu leeyahay distoor dalkani wuxuu leeyahay distoor distoorkana wax kasto ka hor imanaya oo kontrolri ku ah iyo sharci darro marka kootadani marka horeba kumana jirto kumana cadda distoorkeena dastuurkeenu wuxuu qorayaa in qof kasta oo reer Soomaaliland lana dooran karo waxna u dooran karo marka dastuurkii mar hadaan waxaniba ku cadeyn doorta marka hore waa sharci darro aan marka labaad kooto marka la leeyahay iyadaaba amar kooto la soo qaadaba iyadaaba mid wax takoorisaba iyadaa wax takoorba iyadaa discrimination marka cid kasta oo la yiraahdo waxba loo xilaya alaab takooreed marka taariikhda Soomaaliland marka la eego ilaa 60kii ama haweenka noqoto ama beelahan gabooyaha noqoto way soo baxeen taariikhda marka la eego doorashooyinkii badnaa ee Soomaaliland ilaa 60kii ilaa maanta ka dhacay horta haweenku way soo baxeen maran wax ka waydiina kulana ay waday qaateen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo heshiisyada la sheegay inay wada galeen ee 4 dekodood ee la filayay inay ku jirto dekada Barbara ayaa waxa uu ku jawaabay xogayuhu doortam anu dekadaha Soomaaliya waxba iga qoseeyaan laakiin Soomaaliland umbay wax iga qoseeyaan marka dekadaha Soomaaliland maalgelin way u baahan yihiin laakiin maalgelinta in la isweydiiyo xagee loo maray ayaa muhiima maalgelinta wax ilaahay imanka TP Word ta cidda heshiiska gashay xukuumadda lagama hayo hal xidhaal ay ilaa maanta ku tahay war heshiiskii dekada Barbara yaa galay yaa se lala galay arrinta meesha taalla waa taa dowladduna ilaa maanta way ka xishoonaysaa inay keento heshiiskii DP Word heshiis horo la galayna ma jiro marka hore wuxuu buu ahaa memorandum of understanding baad ay golaha wakiilada la keenay ilaa maanta xeer ku maqan yahay ama dekada haato ama airportka ha noqoto marka de ilaa maanta de sidee arrimaha si yihiin ta xukuumadda laga sugeeyay gabagabadii wareysigaasina ayaa xogayaha boosaha iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani jaamac hilaac ka hadlay isla markaasina sheegay in xisbigoodu mowqif adag ka taagan yahay la wareegida maamulka dalka Soomaaliya la wareegay maamulka hawada sare ee Soomaaliland isagoo eedeymo u soo jeediyay dawladda waxaana ka mid ahaa hadaladiisi dahawadi shalay waxaynu maqalay shalay dadka ka maqlayna hawadi Soomaaliya lagu wareejiyay dowladda Muqdisho arrimahan dowrkooda in badan bay day nagu soo noqnoqdeen marka xukuumadii tan ka horreysay ayaa heshiista Soomaaliya kula gashay inta ka dalaso in hawada Soomaaliya day lagu soo wareejiyay Soomaaliya marka waa xadgudub siyaasadeed iyo mid sharci oo loo geystay shacabka Soomaaliland marka dowladda Muuse Biix ay u taalaa deen cidii khaladka samaysay kula xisaabtanto waa arrimaha ka dhashay shirkii 2012-kii waddanka Ingiriiska Soomaaliland iyo Soomaaliya ku wada galeen waa arrimihii dowladdii kulmiyay ee tan ka horreysay ay dilaaleen bay ka mid ahayd marka waa arrin u baahan in la daba taagnaado dambiga dadkii cidii gashay dowladdu iyada u taalaa inay ku soo yeedaysad waa dambi qaran waa khiyaamo qaran oo dalka laga galay heshiiska dowladdii masiiray madaxweyne siirayaana gashay iyo wasiiradeedii baa galay waana wax la wada ogyahay qodobkan ka dhawaajisay inuu qaldan yahay
الموقف نوعيه هروع عضه مر نبر خالي كمان أنا هين هود الصومالي لأن الصومالي اللي جوري شيء سقالي 6 مليون دولار بس سنة كل جهلا خرج كخب خرج كل جهلا هود الصومالي سقالي 6 مليون دولار العقير ما أنت الصومالي أديك شو بتوقع بطي سعاد محمد غورن تلفزيون كعالم جبهة عصوان 4 تي في مقالة هرجيسة.